iyadoo lagu jiro bisha barakeysanay ramadaan ayaa waxa masjidka Abu Bakar Siddiq ee magaalada Ceyri gaabo laga bilaa dowro ku bixi doonta cilmiga shariicada diinta islaamka oo socon doonta bisha ramadaan waxana dowradan cilmiga inta ay socoto ka faa'iideysan doona dhalinyaro isugu jira rag iyo dumar kuwaas oo halkaas ku qaadan doona afar kitaab oo kala duwan waxana munaasabadii bilowga dowradaasi ka soo qayb galay masuuliyiin isugu jira isduwayaal xildhibaano culimaad diin waayeel iyo dhalinyaro tira badan ugu horeyna waxa halkaas dowrada cilmiga فافاين كبحيي قدوميا جامعة قولس فرعي دا مقالة دا عير قابو احنا مامولا محدد ابو بوكر صديق يا الخير مقالة دا عير قابو شيخ جامع صالح ديري دورة الدورة العلمية الصيفية دورة داس او مرسا ان سنة كيري طمع مانت توي تسدي وحلو ترقري ان دليار المسلمين تا يوغدهان بكتوا أي كفى إليستان مدرى قوراً يا إسران إصاب وحان روح عرام دونا دروس تاس ويسو جرتا عقيدو التفسير القرآن كريم كان عقيدو ومسائل التوحيد كاملة سيدو قال حديث ديني من عليه الصلاة والسلام وأخلاق إيو صنفالك إيو قرار حليلتك هذا إصاب iyo sidoo kale waxa ka hadlaysaa duruus ka hadlaysaa fadliga uu leeyahay cilmiga iyo barashada iyo aadaabta ardayga loo baahan yahay waxaan ka codsanayaa inaad ka faa'iidaysataan oo aad xambaartaan si aad naftina uga anfacdaan sidoo kalena waxa halkaasii hadalkaysiga kala dambeeyay xildhibaan maxamed warsame isduwaha wasaaradda cadaaladda gobolka sanaag cabdullaahi xuseen maax agaasimaha cusbitaalka guud ee degmada ceyri gaabo ismaaciil saleeban buugax iyo marti sharaf kale idin ducaynayna dhalinyaro wixii aan idinka rabnayna toban sano ay maraysaa dhalinyaradu waxbay baranaysaa wixii ay baratona in laga faa'iido ayaa ah cilmi maaha kaa tabar badniyo tiir bir aan haya 90 gaajo hayso baadarkay toban dheer geysay kuwaasoo wuxuun laga taro bay tahay aqoonti raruntii wuxuu ku tusayaa ereygaas wuxuu ku tusayaa inaanay cilmi wanaagsan oo aad barato uu wanaagsan yahay maasha allah waxa weeye qofku inuu cilmi wanaagsan barto waa fiican tahay laakiin waxay ka sii kheyr badan tahay oo ka sii waxaan ku arkaa hadii laba kuuro yahay isbeddelku iminka xaajigu ka dhawaajinayo kale uu keenaya in cilmigii bulshada loo gudbiyo la baro aad ayaan u soo dhaweynaynaa insha allah anaguna waxaanu ku dadaalaynaa inaanu ka faa'iidaysano waa waqti gaaban oo kolay intaynu meelaha iska fadhiyi lahayn awgu aynu u baahnaa inu ka faa'iidaysano ruantii alle subxaanah watacaala markii uu ka hadlayay qofka yani cilmiga iyo cilmi la-aanta waxa uu ku tilmaamay qofka jaahilka iyo qofka magaranaysaa waxbaranaya mid nool iyo mid dhintay waxay naga rabaa inaanu cilmiga maqraaxyaa la galo miyiyada la maro madrasada la tagno suuqyada la galo inta aynu sidaynu u egnahay markaynu halkan joogno ay magaaladeenna iyo bel dhulkeennaba kaadan cilmigana inaynu hana waan fadhiista waa qaati maaqaane inuu wax inaga bedelo inaga takyiir nagu sameeyo oo uu ku sameeyo cashar kastoo aad qaranta aad ku dabaqto naftaada si kastaba haatee dowradan cilmiga shariicada diinta islaamka ee masjidka abubakar sidiiq ee magaalada ceyri gaabo laga bilaabay ayaa noqonaysa dowradii tobnaad intii lasoo bilaabay dowrooyinkaasi cabdiraxmaan axmed ilisar star tv مقالة عير قابو